kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa ogaal tv ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay soomaaliya iyo caalamka qodobada warkeena ugu doorka leh ee aan maanta idin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya hay-adda sirdoonka qaranka niza oo xoojisay ciidankeeda garoonka aadan cadde iyo amarkii wasiirka amniga rooble oo shaqayn waayey wasiirkii hore ee amniga galmudug axmed macalin fiqi oo wada qorshaha banaanbax lagaga soo horjeedo farmaajo iyo midowda musharaxiinta oo bayaan kulul ka soo saaray go'aankii golaha wadatashiga qaran wararka dibadda aan maanta idiin haynana waxaa ka mid noqonaya qaramada midoobay oo joojisay gargaarkii bini'aadannimo ay geen lahayd waqooyiga dalka itoobiya qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka channelka ogaal tv balse marka hore daawade subscribe noo saar barteena youtube sidoo kale like iyo follow noo saar bejkeena facebook ee ogaal tv wasiirka amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta cabdulaahi maxamed nuur wuxuu bilowgii toddobaadkii hore ku amray hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in ciidanka nisa laga soo saaro garoonka aadan cadda ee muqdisho fariintaas oo ay dad badani ku tilmaameen mid xasilooni darro xambaarsanayd ayaa la soo warinayaa inay ugu dambeen ka dhaqangeli weysay garoonka aadan cadde saraakiisha nisa waxay xaqiijiyeen in amarkaasi kadib ay hay-adda ciidan dheeri ah geysay garoonka ciidankaasi dheeriga ah waxay ku sheegeen mid loogu talagalay in lagu sii adkeeyo ammaanka garoonka sidoo kale waxaa la xoojiyey amarada iyo shaqada ciidanka nabad sugidda ee jooga waddooyinka soo gala garoonka aadan cadde sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda nisa dabagal aan ku sameynay waxaa ka fulay amarkii ka soo baxay wasiirka amniga ayaan ku ogaanay in xukuumadda federaalka ay ka gaabsatay oo aysan ku adkaysan soo jeedintaasi sababta ay xukuumaddu uga dhuumatay dhaqangelinta amarkaasi waxaa lagu sheegay inay sabab u tahay inay toos uga hor yimaadeen wakiilada iyo safiirada beesha caalamka ee degan daafaha garoonka aadan cadde iyo maamulka diyaaradaha caalamiga ee yimaada soomaaliya kuwaasi oo fariintaasi ku tilmaamay mid dhaawacaysa shaqada garoonka aadan cadde inkastoo ciidanka nisa ay dhibaatooyin badan ka geysteen gudaha garoonka oo marar badan ay xayireen muwaadiniin soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay safraan haddana in nisa ay ka baxdo garoonka aadan cadde waxay su'aal dul dhigtay shaqada garoonka ajaanibta xalan ee degan iyo duulimaadyada caalamiga ah ee yimaada soomaaliya ciidanka nisa waa ciidan si gaar ah loogu tababaray inay ka hortagaan dhibaatooyinka al-shabaab sidaa darteed waxay bannaanka ka ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah ee dalka kuwaasi oo uu ku jiro garoonka aadan cadde uma badna inuu wasiirka amniga cabdulaahi maxamed nuur ka shallaayay inuu shaqayn waayey amarkiisa garoonka aadan cadde marka loo eego sida uusan amarkaasi munaasab ugu ahayn xaaladda amniga dalka iyo sida ay dad badani uga soo horjeesteen dadaalka uu dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare rooble wuxuu aaday dhanka amniga waana sababta uu cabdulaahi maxamed nuur u qaaday tallaabadan walaaca gelisay amniga garoonka haddii uu sii socdo loolanka xagga awoodda ciidanka ah ee u dhexeeya labada nin ee farmaajo iyo rooble waxaa la aaminsan yahay inuu si taban u saameyn karo hay-adaha iyo xarumaha muhiimka ah ee dowladda federaalka dhanka kale wasiirkii hore ee amniga galmudug axmed macalin fiqi ayaa ka hadlay bannaanbaxa 13-ka bishan ka dhici doona muqdisho sida la qorsheeyey wasiir fiqi ayaa sidoo kale weerar afka ah ku qaaday xubnaha taageero farmaajo fiqi ayaa sheegay in bannaanbaxaasi uu dhici doono khamiista soo socota ay ogolaansho uga haystaan wasaaradda amniga soomaaliya isagoo wax lala yaabo ku tilmaamay in xubno ka tirsan gobolka banaadir ay ku goodiyeen inay ka hortegayaan isku soo baxaasa farmaajo wuxuu galabta ka hadalsiiyey ninkii u qaabilsanaa caayida ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga waayahan oo dhan afgembi ayaa laga hadlayay halkee lagu arkay nin maamulka gobolka banaadir ka tirsan oo dhahaya ciidanka amniga ayaan amraa malaha gobolka ayaa doonaya inuu ciidamada inqilaabo ayuu yidhi fiqi sidoo kale fiqi ayaa sheegay in kooxda farmaajo ay ku xadgudbayaan dowladnimada soomaaliya in dad cali yare oo kale ah dadka reer muqdisho wax u meeriyaan ihaano ayay ku tahay waxa uu maanta ku hadlay dowladnimo sal kuma laha ayuu hadalkiisa ku sii daray axmed fiqi bannaanbaxa aan dhigayno khamiista waxaa ogolaansho noo siiyey wasaaradda amniga wuuna dhacayaa ugu dambeyntii
فقي أفرين أدري شعبك الصوماليات أيا يري اسكو صباحا عبير شعور تينا أو كو جبية حين دابك عبسدا يو فوضادا كونا جبية حين دابك فرماجو يو سي بي بي ديسا عدكينا ماشا أغا سارا ننكا ساعده يوغدن بيا إغيري ديسا كجرا لانكا كلا غلاها ميدا وغا مشرحين تا أيا سودوية ورمرتياتكي كسو بحاي شيركي غلاها وضتاشيغا قران ومغدشا كسعودي مالميهي لصودا فايا warsaxaafadeedka kasoo baxay midowga musharaxiinta ayaa lagu bogaadiyay tixgelinta la siiyay tilaabooyinkii uu soo jeediyay ee ku aadana sixitaanka habraaca doorashooyinka midowga musharaxiinta ayaa warsaxaafadeedka ay soo saareen waxa ay madaxda golaha wadatashiga qaran uga dalbadeen inay iswaafajiyaan habraaca iyo habdhaqanka doorashada goluhu wuxuu adkeeyay ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas'uul uga yihiin amniga dalka madaxweynihii horena uu ku ekaado musharaxnimadiisa golaha wuxuu adkeynayaa in ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas'uul uga yihiin amniga dalka madaxweynihii horena uu ku ekaado musharaxnimadiisa golaha wuxuu soo dhaweynayaa balanqaadka ra'iisul wasaare Roble ee ku aadanaa mas'uuliyadda xukuumadda ee amniga dalka ayaa lagu yiri qoraalka midowga musharaxiinta ugu dambeyntii golaha midowga musharaxiinta ayaa ra'iisul wasaare Roble ka dalbaday inuu xil iska saaro dhaqangelinta habraacyada iyo korjoogteynta daahfurnaanta doorashada golaha wuxuu ku boorinayaa ra'iisul wasaaraha inuu xil iska saaro dhaqangelka habraacyada korjoogteynta daahfurnaanta doorashada furtaanka saaxada siyaasadda oo ay ugu horeyso xurriyadda mudaaharaadka kulamada ololaha safarka iyo warbaahinta qaranka oo loo ogolaado musharaxiinta ayaa lagu yiri warsaxaafadeedka kasoo baxay midowga musharaxiinta ugu dambeyntiina hay-adaha gargaarka qaramada midoobay ayaa hakiyay shaqadii ay ka hayeen waqooyi galbeed ee gobolka Tigray ee dalka Itoobiya kadib markii weerar cirka ah lagu duqeeyay xero ay ku jireen dad barakacyaal ah sida ay sheegtay hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan ka hortagga musiibooyinka xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ayaa warbixin uu siiyey wakaaladda wararka ee Faransa Presse ku sheegay in weerarka oo saqdii dhexe ee Jimcaha ka dhacay magaalada Ditibet ee waqooyi galbeed ee gobolka Tigray uu sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo rayid ah sida ku cad xogteeda hore. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Mar kale ayaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan barteena YouTube, sidoo kalena aad like iyo follow noo dhahdaan bejka Ogaal TV ee Facebook si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib u kulmi doono warkan war la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.